bishaareyso afar calaamo ama afar ru'yo waxay tusinaysaa khayr in farajka uu ku imaanayo ilaahay idinkiis. Afartaas ru'yo ayaanu sheegi doonaa insha allah oo khayrka tusinayo iyo faraj dhow tusinayo ayaanu sheegina haddii alla idinmo. Ku soo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo waad mahadsan tahay, subscribe ku dhufo si aad nagu soo biirto oo aad uga mid noqoto Bahatulman Production. Mulalka furasays waxba kuu dhaafin, mahadsanid. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqillah sayidina mawlaana muxamedin nabiy lumiy waali wasaxbihi wasalam ajmaciin wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tulmaan Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadi doonaa insha allah ciwaan la magac baxay abshir arbacu calaamaatin tadullu cala alkhayr walfaraj alqaadim insha allahu mawlaana. Bishaareyso afar calaamo ama afar ru'yo waxay tusinaysaa khayr in farajka uu ku imaanayo ilaahay idinkiis. Afartaas ru'yo ayaanu sheegi doonaa insha allah oo khayrka tusinayo iyo faraj dhow tusinayo ayaanu sheegina haddii alla idinmo. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanayaa inaad laag saartaan si uu u gaaro bulsho fara badan oo walaalihiin ah ugana faa'iidaystaan. Haddaba afarta calaamood oo khayrka tusinayo iyo faraj oo qariib ah oo soo dhow waxay yihiin, ama calaamada ugu horeyso waxay tahay ru'yada ugu horeyso, ru'yatul xisaan ama ru'yatul khayl, aragtida fardaha. Faraska aragtidiisa waxay tusinaysaa khayr iyo risqi iyo faraj dhow ay tusinaysaa. Farasku waa xayawaan wanaagsan, xayawaanaadka aadka loo mahday ka mid ah. Caadiyan haddii qur-aanka kariimka lagu ammaanay, nabigeena sallallahu calayhi wasallam xadiistu ku sheegay aad uu faraska uga hadlay waa markay khayrka loo adeegsadee. Walba xayawaanaadku uu fadliga badan xayawaanaadka ay ku jiraa. Haddaba waa marka aragtidiisa, haddii manaam aad faras ku aragtid bishaareyso, waa khayr, waa bishaaro weyn, faraj aad helaysaa ilaah idinkiis oo dhow weliba. Marka calaamada koowaad ama ru'yada koowaad waa aragtida faraska. Aragtida fardaha waxay tusinaysaa khayr iyo risqi weyn, sidoo kalena faraj dhow ay tusinaysaa insha allah. Calaamada labaad waxay tahay ru'yada labaad, halkaas haddaa faraska uga baxnay. Calaamada labaad ee tusinayso khayr iyo faraj dhow waxay tahay ru'yatu samak fil manam, aragtida malaayiga. Malaayiga aragtidiisa waxay tusinaysaa faraj dhow, waxyaabaha lagu riyoodo kuwa uga wanaagsan ayuu ku jiraa. Ilaa inaa jirri iyo xanuun aad ku aragtid maahane, faraska adoo soo dabanaysid, adoo soo dabanaysid malaayigii, malaayigii oo soo baxsatay, ama qof kaloo soo baxayo, ama aragtidii adigu malaayig aragtidiisa maad u cunaysid ha ahaado, adoo gacanta ku haysid ha ahaado, noocooduna ha ahaadee, aragtida malaayiga oo manaam aad ku aragtid isaga nool ama soo dhintoo doon ha ahaado, lama kala qaadin. Aragtida malaayiga, aragtida malaayigu waa khayr, waxaanu tusinaysaa faraj dhow iyo khayr iyo risqi weyn tusinaysaa ilaah idinkiis malaayiga, ilaa inaad ku aragtid xanuun iyo jiri wax lamid maane. Ru'yada saddexaad waxay tahay, ama calaamada saddexaad oo tusinayso khayr iyo risqi iyo faraj dhow tusinayso, ru'yatul madar fil manam, aragtida roobka. Haddii qofka uu ku riyoodo roob da'ayo oo manaam uu ku arko, waxay tusinaysaa in ducadiisii la ajiibay qofka, oo barida ilaahay u baryayay laga aqbalay oo la ajiibay. Roobku wuxuu tusinayaa khayr iyo risqi wafiir, risqi weyn tusinaya qofka uu helayo, arsiqad waasac in qofkan helayo ayuu tusinayaa roobku. Sidoo kale in faraj qofka hadduu kurbeysanahay, in ilaahay farajka u fidayo ayuu tusinayaa roobka. Hore oga soo hadalnay ciwaan dhan ayaa la magac baxay layidhaahdo ru'yatul madar fil manam. Hase ahaatee maanta waxaa soo galay afar calaamadood ama afar astaan ama afar ru'yo oo tusinayo khayr iyo faraj dhow ilaah idinkiis. Haddaba marka aragtida roobka waa bishaaro weyn, haddii aad ku riyootid roob da'ayo bishaareyso, muradkaaga waa helaysaa insha allah khayr weynaa ku imaanayo, faraj ayaa lagu fidayaa biidhnillaahi albaari. Ru'yada afraad ee u dambeyso maanta ru'yooyinka aan baranayno waa arbaa calaamaatin tadullu cala alkhayr walfaraj alqariib aan dhahnay. Saddexaad waxay tahay almalaabis albaydaa, dharka caddaanka.
دارك عد عد عند غفك أو كل دار عد بشاره وين وخير محل اللباس كعدانك واللباس ونكسن واللباس كعلم هذا ولبا النبي عليه الصلاة والسلام نوع هذا أما اللبس كأنواع أوجع لا عدانك أوجع لا مرك هذا هذا كل يوتي عدان هذا كل يوتي دار عد هذا كل يوتي وقرحان بشاره يسوع وخير وحسن يسوع فرج لو يتسن يسوع إلى إنكس دارك أصلا نوع بدن ليه أسات ما أنت نوع عدان كا ونقصه قاضني وحوكج إلى أفرت على مدود أما أفرت الرؤيو يتسنى يو خير يفرج ودو وقف كأم هنا يو يكبدي هاي نوع عدان كا مركا مركا ركع عدان كده هني قميص هذا أما عويس أما شار أما عمامات أما سروال نوع عدان هذا ولبس أما در وعدانة يعني كده هني هذا هو مركا أفرت على مدود ونكبل لابني رؤية الخير أما رؤية الحسان في المنام أرتدي فردها وقفرس وكريوضو خيرة سنة ساء يرزق وين أرتدي حنان الملايقة وقفك وكريوضو ملايق كريوضو سيدا وكال خيرة سنة ساء يفرج لو أيضا سنة ساء رؤية المنظر في المنام دقفك رب وكريوضو دعي سيلا أجيب يرزق وين أيضا سنة يخير فرد وقفه أسوق لايو سيدا وكال فرج لو في داينو ويتلمام يساء موتلمام يا ديتان كرب كقفك وكريوضو إيوه رؤية قدمي سيئة الملابس البيضاء لك عدان كام لك عدعات دقفك وكريوضة إن قفك فرج لو في ذا مخير وين هلايو أي تسنى ساعة هذا برنامج كان مانتا كسر في سنة بشهر يسو أفر على مدى خير تسنى يعني يفرج لو هل كاس أنك سؤال لنا ده كان لسه قرتي لا دماتك لا كسر إن شاء الله صحة لو ذاك ده نوع سبتين أو مانتا كوي كوت هاي جانا كان سبسكرايب له معايا لي مواضيع مفيدة وين يكبوها إن شاء الله تعالى فائدين أدح على لك وكلنا والغصة وضاي إنك سيجي نقفك وجهر يعد عوضه تول من برشان نقو إن شاء الله سيسكو سيجين خيراتك هل كان كبوحو إلى اللقاء والسلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته.